ayada samafalka geeska afrika ayaa barnaamij lagu afurinayo bisha barakeysan ee ramadaan 350 qof oo kamid ah danyarta magaalada ceerigaabo ka bilowday qaar kamid ah xaafadaha magaaladaas iyo waliba xarunta agoomaha ee magaalada ceerigaabo deeqdan afurka oo soconaysa bisha ramadaan ayaa waxa ku soo deeqay markiiska malik salmaan lilil qasa wal a'maal lil insaniya ee wadanka saudi arabia kaasi oo soo mariyay ururka iskaashiga islaamka waxana munaasabadii barnaamijkan afurka ah lagu bilaabay oo ka qabsantay xarunta agoomaha ee magaalada ceerigaabo ka soo qayb galay barasaab ku xigeenka gobolka sanaag maayirka degmada ceerigaabo xildhibaano mas-uuliyiinta hay'adda samafalka geeska afrika iyo dadweyne kale ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda samafalka geeska afrika ee gobolka sanaag cabdulaahi maxamed axmed maanta ay rabadaan tahay afar waxaynu bilaabaynaa ama inoo soo bilowday shalayto barnaamij afurin ah oo ay noogu deeqday markiiska malik salmaan liliqaatha walacmaal alinsaaniya oo ay noo soo marisay munadamat altacaawun alislaami ama ururka iskaashiga islaamka fulintiisana ay leedahay hay-adda khayriga samafalka geeska afrika hay-atulqarni alifriiqi alkhayriya saamiga aynu u helnay degmada ceergaaba ahaan waa 350 qof in la afuriyo bisha rabadaan oo dhan 350-kii waynu kala qaybinay 200 oo ka mida waxaynu ku afurinaynaa xaruntan aynu ku sugannahay ee xarunta agoonta magaalada ceergaabo halka 150-ka kale aynu ku afurinayno xaafadda la yidhaahdo xaafad soomaal ee ka tirsan magaalada ceergaabo ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahadleh marka labaad waxaynu u mahadcelinaynaa markiiska iyo munadamada inoogu deeqay barnaamijkaasi wuxuu inoo soconayaa 30 casheer rabadaan ciid kastoo muxsiniina waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan inay afuriyaan dadkooda sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey barasaab ku-xigeenka gobolka sanaag naaliye axmed sheikh maayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur xildhibaan maxamed warsame iyo mas-uuliyiin kale kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan afurka ah afurinayo dadkan 350 qof ah degmada ceergaabo gaar magaala madaxdeeda waxaan leeyahay jasaakallah khayr waxaan ayana aada ugu sii mahad celinayaa howlwadeennadan qaran afriiqiya oo iyaguna dee runtii wargelinta iyo kasoo mataqaana ka raadinta iyo soo jeedinta iyo keenista intaba lahaa maamulaheeda iyo madaxdeedaba waxaan leeyahay idina ilaahay idinka abaalmariyo waxaan leeyahay hay-adaha khayriga oo khayrka qaba dadka markaad afuristaan 30 casho insha allahu wixii ka dambeeya xaqalciidkana u raaciya ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa malik salmaan iyo intii kale ka sokeysay ay arrintaasi soo martayba ilaa iyo qarni afriiqiya laga soo gaadhaba in ilaahay subxaanahu watacaala uu miisaanka xasanaadka u saaro waxaan leeyahay kuwa dadka saa'imiinta ee la afurinayana arrintani waa nimco ilaahay subxaanahu watacaala nala soo kulmiyey in ma garanaysaa ducada iyo digriga iyo shukrinaqa lagu badiyo ayaa inagu waajiba qoladan muslimiinta ee noo keentay afurinta malik salmaan iyo hay-adaha uu soo mariyeyba waxaanu leenahay iyagana ilaahay ka abaalmariyo miisaanka xasanaadkana ugu daro innagana dheecama shifo allah inoo geliyo saasaan ilaahay ka baryaynaa iyagana dembigooda allah dhaafo kala soo mariyey iyo ka lacagta iyo kaantida quurayba waxaad celinaynaa malik salmaan uu la baxay afurkan inoo suurtageliyay in 350 saa'imiinta afuriyo waxaanu leenahay ilaahay kaa jasaa siiyo iyagana waxaanu leenahay saa'imiintana ilaahay idin shifeeyo hay-adda qarniga afriiqiya iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo xafladan suurtagelisay in ay qabato hawshan oo iyadu ta fududeysay ah iyana waxaanu leenahay jasaakum ilaahay kaa jasaa siiyo ururka iskaashiga islaamka iyo hay-adda qarniga afriiqiya waxaanu leenahay waa u mahadnaqaynaa na afurisay bishaasoon hadnaqaynaa waxaan mahadcelinaynaa ururka iskaashiga islaamka iyo hay-adda qarni mufaqiir sida ay dad ummadeeda u kaalmaynayso qarni afriiqiya mahad baan u celinaynaa allah barakeeyo allah barakeeyo annana saasaa ilaah noo gasho si kastaba ahaatee hay-adda samafalka geeska afrika oo inta badanba ka shaqaysa howlaha samafalka iyo taakulaynta dadka danyarta ayaa barnaamijkan ay bilowday waxa uu wax weyn ka tari doonaa dadka danyarta ee aan haysan afurka cabdiraxmaan axmed elsar star t v magaalada ceergaabo